نقضه او يوز ان ابيوز هلا استعماله وهي تسكيليه وح كل ما شكوى يمتش هن ماله شن بقول بابك كعابد دينك سياسي جس كده بورسي حتى هو عيبين غير كبير عيبين هو ويدك وحلو اركي ده حيوان حتى مرك قارص وما له حليين وروح المك حمارة مكتانا ما ماح تذكرني اصل كيس سمرون والصومالي كده ريها صومالي سمرون سعيد وكيس صومالي مقدري وبيور صومالي اصليه iyadoo ay taatay dadku waxay noo qaateen maanta inuu naga aaminsan yihiin kuwa kan xunka ah meesha cararay aan halka badan lahayn inaynu nahay dad axmaara iyo kutaane iyo waxa la garanayn iyo wax weynnimo kaasi mooyaan xilli maxaa ka qaldantee marka adeer waxaan meesha lagu haya ma jirtee reerka habar cafaan faraha ka qaada uu daaya waa dad tola ninku garab eeg buu leeyahay hoos eeg male haddaa seexateen oo xayawaankii 2 saacadood hurdayay 20 saacadoodna wax way hurdayaad noqotay 2 saacadood soo jeeday 20 saacadoodna hurdayay is-eersada adigu ahaa marka laga tagay habar cafaan inta kala soo saari lahayd haddaad rabtaan wax way xisbi iyo barbade ama xisbi 2 xisbi bade marka ma aha inaad xaasin noqoto jeles inaad noqoto selfish ah oo walaalkii dilaa inaad noqoto ma muhiim habar cafaan waa gobta samaroon waa nimanka ugu badan samaroon waa nimanka dhulka samaroon meel kastii degaan maqaatan gunnimada maqaatan gurada ma raariciyaan waa nin hanle waa nin karaamale laakiin oromkan orom ku dheere in gubeedka ee walaalkii xoog weyni rag iska macliyi daha rag iska macliyi soo ba tuqontu waxay xoog badan tahay ehelkeedii walaalahe war waxaad seegto badan baa jirade soo dhawaada marka قف هلا يا بابا بيتشري هلا هاي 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 أنا لله يرحل لي واد السلعة بقول الله يال والله هرت ويد دقي سنة عبار أنو هرت مي هي ريركينة ميا كاي يرحل لك روح يا بقول الله يرحل الله إساق بنا هانوي هذا إساق هو بدرقي سليحي صد الصنوب والعك كم باك هم قروا إنك باللغة تثولة باللغة سهر كيسا لصوك لي ولا صدعي يا سواركا العك تيب مسوعي اللي سواح هاي دقي سوالا هرتوك وارفتاي waru tawlaal digista horta walaal walda arkaya aad dad xanaaqsan tihiin horta walaal aniga maanta taasiin dhacsan ugu arkay intii ololuhu socday aniga qol walba ood leedihiin waa soo koray waxa lahaa warsada xisbi oo isaga anagu marabnay wallahi ay allah ma doonayno mana rabnay ragan iska dhiciyo balabada xisbi ee xaq ka soo baxaya xabad keenay way dhici weeydeen oo da xisbi kala la daba cararay aniga aad ayaan disappointed u ahay wallahi waan ka xumahay inay taasi dhacday waayo aan waxaan ka hadlayay macnaha ayagata isku haya iskama akrada aduga hadda dooqdo aa shaqday inaan nagu is-eersanay tahay macnaha anagu dad badan baan nahay oo numberskaygu aad buu badan yahay isaaq intaanu doonaa ka badan nahay laakiin annagaa diidnay inaanu wax weeye tusno dadka awood iyo tabartaan leenahay ha marka idinku qalad ma lihidina ya wax qalad leedihin ma jirto walaal ha adiga kugu wacnaa miya marka annagaas riiqno isbaabeyna ha macna lama jirna mesha marka ma doonaysaa somaliland marka wey somaliland ma doonay nabay leeyihiin kuwii gobolka awdal iyo barkaba deganaa waqooyi galbeed marka maxay doonaysaan marka awdal state aanu awdal state baan rabaa waxaan jecelahayba xisaab baaban anugu 3 iyo 30 sano ee somaliland waxa la yidhahda ay shaqaynaysay horta lacag badan baan dabacsan inaan dhaco anugu oo reer ahaan ku dhaco reerkaana waanahay ma gadi bulshada dusha iskuma sito reerkaan ahay inaan nusa soo qabto inaan waxa weeye lacag tii la qaadiyay soo qaado inaan xisaab weyn begeliyaan qababa anugu shaqsiyan oo markaad quri qaadatid soo xisaabta caadiyada inaan galo ha haddii liga awood badan inaan beraha lagu fashaan qaba haddii aan awood yeeshan inaan wax wixan qaadan kara qaato akhrid inteeda wixii dhamaanaya waa ragnimo waa ragnimo ha ragnimo weeyaan taad sameynaysa laakiin tii sida wallahi walaalo laakiin habra wal waxay leeyihiin aniga qayb badan habra wal imika soo raacday ba jirto le waxa weeye awdal state fifa bay leeyihiin oo xataa askarta awdal state bay kamid noqonayaan adigu ma qabtaa marka in lagu kala tago meesha tan wallahi waa lagu kala tagay haddii taasi dhacdada waxa lagu tagay abiyad maxaad aaminsid adigu maxaad habra wal isku deegaan baa tiina waad ka xaysan kartaan soo maaday hadday diraacaan aduma habar jeclaa tahay waranu habar jeclaan hay kowdhi dadka وقال ان يوكي ويدي كده عيوني يا وحي ليهين هير كان هير لو اباليه ما ها برجع لدو ووحي الى ذن بريسكي يهي لذي يرقي يهوبكي لو قيبة بريسكي لبريس قرمي كوت المامين إذوك ما دعواتين دعوة وحي لين ما تقعنا ويدوغر بدلتها لكن ما دبعات بدلتها أغلقا أو
nimanka wax aad sii yiri warnii hortay dhegaysay naadeer naadeed hortay naadeer dhegaysay qalad baa dhacay meesha odayaalbaa maroorsaday oo da wixii halkaantii soo istaageen waxaad arkaysay disaminayay magaraansa marka hadday naadeer anagu shicib baanu kanay laakiin qalad baa dhacay niyo anu qaladkaas kuma raacsini magaraansa kuma raacsini wallaahi iyo waxaad maxaad jeceshaa marka in sidee loo noolaado solution iyo xalka soo aragta ana halka waxaan u arkaa horta bal dowladda hala eego de wixii ka soo baxa hadii aad qaadan weydaan datiina raacda saasan doona la mugti na waxa weyn kan in ciro kale ha nin ma ha dagaal waa nin nabadeed nimanka kan sidax iyo toban sano sugayeen xaq buu leeyeen anigu waan qabaa qoladan karxad iska leedahdo inay maqooniyaan isaaqa oo ay maamulaan baan qabaa oo ay isticmaalaan sidax iyo toban sano oo ay madax u ahaadaan oo meesha ay hooyay ka dhacdo sidaa soo dhegayso saddex iyo soddon sano ma wada qaadanayaan anaa ku sheegay riisanka eeg waxaa lagu heshiiyey iyagii habar jeclaad imika heshiiyey maogta sanad shan sano inay haystaan shan sanona habar jeclaa haysataa lagu heshiiyey nada baasha bari ay u wareegto haa bari u wareegto bari marka inay u wareegaysana anigu waan arkayo da waa laga tashanayay maogta waxaa la lahaa bari hela geeyey magaransa oo galbeed yaan waxba la geyn bal galbeed kuriskama eegin sanno kadib armay noqotaa baasha tan iminka qabiil bay ku salaysnayda inay ka tagto oo ay somaliland ta baranya galbeed tagto oo la yidhahdo galbeed maxay ku tagay bulgaasi adan ku weydiiyey yani shan sano aan waxaan udarsi karaa shan sano bacda waxa weye ciro waxaa iman doonta qabaa'ilka in laga saaro somaliland oo ay dabcan sawir ah qaataan galbeed iyo bari oo haddana la yidhaha bari iyo galbeed yaa dad badan oo la yidhahdo waxa weye galbeed baa naadar saddex xisbi soo meeshii ma joogaan saddexdii xisbi waa iyaga haystee sideed ku noqonaysaa galbeed waaye ii sheeg way imanaysaa siyaada iska wajib badan tahay horta waxaan balaf ku maqlay ururkan kulmiye waxa loo dhiibi doonaa samaron odagi yaraa ee buusta la sharaxnaa san anu ku maqlay weeyaan isagaa madaxa laga dhigi doonaa de markaa taas way suurtoobaysaa maogta haddii taa la siiyo ma garanaysaa way noqon kartay samaron shanta dambe taliso idinku ma xadeen waxaan madaxa hadeen sii ku hesheen wallahi dadkaa sheegsheega isla dhex maraya maogta samaron baa loo dhiibaya baan maqlay idinku see ku hesheen idinku see ku hesheen kurti baa tiin baa lalahaay isagigu maqaanmeesha waa la dhacay niyo niyo waa la dhacay meesha lamaamusa doorasha mabay dhicin de muuse ka tag baa lagu dhi meesha waa la dhacay wax walba waa lala socodsiiyey muuse in la boobay oo la dhacayo ka carar lagu dhi meesha yafriidiye maasha allah guulaysta insha allah dadka anugu han kale waan jecelahay qofku hadduu tiisa qurxisto ceeb ma leh dadkeenu inta badan isaaq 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 bay anu isaaq nacabsho ma qabo ummaddaa soomaaliyeed bay lamid yihiin waxay baabi karaan aakhira danteeda wixii dagan ba haameeyey hadday qaateen wargeysigu waa cunaa doqonkana waa loo cunaa deha qofku hadduu garan waaye inuu isagu wax cuno ila meesha ta waxa weeye waa boob baa jira oo waa business baa jira soo ma maaha ruul iyo nidaam leh nin walba oo aniga markaygi soo ma waa aniga markaygii de maxaa la sameyn dad odiga arka ilaahay waxaan ka barayaa kulmiye in la siiyo odiga saajin in la siiyo jecel shanta dambe gabadhfriid baa tahay malas bilaash baa wax laisku siiyaa waa imika waa shirayaa ree kulmiye soo maogid maxay dabadiil sameynayaa waxa la doonaya aan kuuri in lagu wareejiyo galbeed xisbigaa de de samaroon buu noqonayaa kulli aad iyo aad walaala saasa fiicnaan leeda qurux badan laakiin aniga aad baan u jeclaan lahaa ma aragtay in dareenkani ay xisbigii lasoo bixi lahaay labadii xisbi mid oo sideetan kun kuna codba loogu ridi lahaa waayo hargeysa la cod badan buu ka helaan maqlay maogti way soo bixi lahaa wanka istaagi lahay may dhicin kulmiyaha lagu wareejiyniyo kulmiyaha lagu wareejiyey anigu waxaan qaadanayaa abiire marka boor baan qaadayaa su-aal baan ku weydiiyey maxaa loo hayaa maxaa loo hayaa baan ku yidhi odaygii samatar odaygii samatar e maaragtay waa kulmiye niqaaman la yidhi maxaa loo hayaa isaga inaadeer waxaan kuuri kulmiye waxaa layidhi way shirayaa ree kulmiye daimika kulli way hadli doonaan laakiin aniga isaga igu soo horgaadhay waxaa la siinayaa baa layidhi kulmiyaa laydi siinayaa ama samatar buu noqon ama saajin labadaa mid kuli loo doortan buu noqonaya kuli
لكن الناس سمطر حتى هادو نقدر نسول لنا موت سمطر و هادلو وحو يلي دي موسى ولا اسكوكو تاكي بيو يلي مركا ساد شيري سو شيري ما حبا كتيرا مركا مسوا عراد يمبر هاي كل مياه ماي والله وي قادا انا لاي المياه دقيسو اي روني دقيسو عود انا هل كان كو هايو نين هل كان كو هايو ايه ايه عبير اي عبير مونا وان دقيستاني لفتي دو وحوي اقر هال نقو اوكي نيكا كان بروفسر احمد سماعي سمطر موسى تدوس انو ميشن هاي سوما حتى ايتوبيا يعاش انو قلي كو يبقول ايه اللباتين ku socda sanadka dambe 2030ka waxay ku socdaan inay noqdaan yaani 100 ilaa 100 boqol iyo kontri inay noqdaan baa suuragal ah iyadoo ay taatay kuwa kaydudu naqaaday inuu nagu soo gaamiyay wuxuu waxa space baan siiyay military iyo badba kan markaa ma xayawaan baa isagu waay buu uga hadlayaa waxa weyn kan muuse ilaa muuse in badan meesha waa kasoo taliyay wuxuu qaatay wuu qaatay wuxuu dhacay wuu dhacay ummadii waa boobay dad badan wax weeye dabcan maanta sugayay baa jiray intuu xil ka degayo oo wax weeye dabcan faraha hore ku taagan oo leen alle ilaah mar un wax weyn ka aabana ku heshay isagu muxuu uga hadli waytiis ma muuse mayna gabadha naadis ka duudine waay buu tiis uga hadli waysa muuse muxuu uga hadlay muuse wal isugu tagay maxay garanayaa dewaad qoniga kelmad liida sala kalmad aad u liidata wuxuu yidhi muuse buu yidhi lagama helin waa la isku tagay buu yidhi oo waa la isku kaashaday wax la isku tagina ma jirtay meesha cod baa maray waa la nanacay dadkii iyaga iska dhaqaajiyay isna wuxuu ka dhigay saaminka inantaas leedahay muuse waa la eryay oo kale laakiin wax la eryay ma jirto lacagtii dhulka uu qaatay waa kan halkan doonaya inuu gobolka awdal baabiyo intaasoo imika maxaa waxa la isaga leen waxa weyn anugu ma qaba axmed horta axmed hilaac horta ugaasow hilaac waxa baabiyo dhulka la galay muuse ahaa dadkan kale waxba ma yeelin waayo afcab intuu halkaas u joogsaday meesha laga dhaqaajiyay sanataruu halkan kusoo noqday yiri shir jiraayid baan qabanayaa meeshii shaqo kuma lihi raggii tolkii markay wax raadsadeenna wuxuu yidhi waa soo noqday muuse la hadlay marka labada marba laba gooraba isaga gowracay maantana isagu waa kale muuse waa la isugu tagay muuse isagu dhulka ku jiiday u karaamadii ka qaaday السلام شرف حمر مكو ارضي شرف كلها لكن ما انت هنا سمتر شرفتي سي سغا دوكو كجيدي مهم انه ما حل شي يا انا هدي بدا حوين الله سو شرحنا عيد دوران اسمي جرتو مد ان مركي هورو ميل هيسن او ان قيم لهين او ان سي اقون شيغني هدانا و خوغا قف ان بيت او موقدا ابر اه وقتي اللي قليه ما قبانو تي تو سنه او دنبنا وا دغبو اما غيري لبدان وخ با بس سويسنكا inuu lugu iska noqdaan qabilaha calmaaniyadiisi iyo waxa weeye shakadiisi iyo ku dhaqan ee ku meelanka waxa weeye galbeed reer galbeedka inuu waxa ku meel maah laqaati waayo ma soconayso suuragalna maah aqoonna waan leeyahay waxa weeye halkaana waan taagnaan aragtida inuu casaanaysa ceeb unbaad ku tahay dadkaagan aad ku abtirsato ceeb baad ku noqonaysa marka waxay noo muhiima waxa kale macna lama joogaan masha muusana da wuxuu yidhi horena wuu yidhi dibna wuu yidhi ina samatar wuxuu yidhi ninka kaliya ururada noo ogolaa iyo in xisbiisa soo baxaan isagu haya intaasoo sanadoodna lagula dagaalamayay taasuu isagu muuse ku tixgeliya wuu yidhahdaa isaga haddana keenay gudaha laga soo reeyey abtaado iga raali waxaan siinaynaa dad kale waa qaadan doonaa su'aal baan ku weydiinayaa imika halkeen halkeen wakaasoo de somaliland wuu iska noqday doona baa ku noqday somaliland buu noqday laakiin shalay waxay noo sheegeen inay naga lahaayeen ninkan la yiraahdo ciro wuxuuna siinayaa wasiirro badan wuxuu waxyaalo badan buu noo qabanayaa waxaan dhisaynaa dekada waxaan noo markaa waxaan maqlo laba fiil iska taabto waan suuxaa gudigeer diisan maxaad la suuxaysa ma been baa miya sawaaran igana raaliha ay waad waan qoslay ilaahay igu golay lama filaysanay sabeen maaha waan ognahay laakiin anigu waxaan anigu maanta waxaan kuu sheegay maalinba waxaan kuu wariyay soo maalintii outer state nimanka Djibouti baa laga soo dhisay waxaan kuu nimanka waan ogahay inaad runtii laga soo dhisay nimankaasi meel ma gaarayaan
been bay inoo sheegayaan marka la arkay awooda isteediyo kor u kacday ayaa la doonayay in la mijaxaabiyo wax weeyaan maanta wallahi saasaan ku yiriin xasuusan allah yaclam maantana waxaan ku leeyahay ugaas keda bursi imiku ka daran yahay muuse biixiyo nin ka daran qabto anaa ku tusi doona bacda dhowr bilood iyagoo wada barooranaya oo wixii aan dhuusan moodayna xaar nagu noqday leh wallahi waa cajiib dee hadii la cajiib anigu ma garan karo in jid aan u bixiyo waan waayey in kulli wax ima doonto dunida tani waxay ku nooshahayba ama ay ku dhisan tahayba waa weydiin in warcelin maxaa dhacay maxaa xigi doona maxaa jira maxay noqon doontaa waa waxaan wax binaadam ka yara wax weeye dee maanta dunida ku nool ee ka shakeeya soo ma waxa ima doonta tan maanta aada horaanteeda aragtaan oo practicum u dhacdo life dadkeena gadabuursii oo waxa weeye dabcan gabcaha iskula tega isku waxa weeye awood sheegta ismuquuniya kadibna garta sida ummadda soomaaliyeed ay u fahantay war maxay noo xal war maxay noo nafa markay isbaabiyeen ee isdileen ee isriiqeen ayay miirsadeen kadibna ay fahmeen dariiqu jidku halku ka xigo marka insha allah macna lama joogaan tolkeen waxaan ceeb ahayn oo ay maanta waxa weeye dhulkan geygan soomaaliyeed ugu nool yihiin ma jirto wanaagan iyo ixtiraamkan iyo aqoontan iyo waxa weyaan ka gadabuursa akhlaaqba lagu soo koriyey iyo ummadda ka ammaan heshay iyo waxa weeye taada ku mashquul iyo waxaasi waa harayaa dunida waa la ismuquuninayaa afrika laratan waa lagu raamsanaya hal marba afka lagu gelinayaa iga daadad odhan weydo oo adoo nool baa lagu liqayaa marka waxa wanaagsan qofku inuu garto waxa adduunka kan waxa weeye dabcan qof kastaaba u joogo waa mabaadii ma jirto haa soomaali dowlad soomaaliyeed qawiya ma jirto waa inuu fahmaa qof walba gees to gees kan madaxweynaha maanta ah xasan sheekh laftigiisa ayaa a reer ma fahmaysaan hawiyenimadii suu yaqaanaa sawgubada suu yaqaanaa maanta xataa wuxuu diidan yahay qolyahan waxa weye ismaamulka ah ee puntland ma fahmaysaan meeshii kismaayo problem baa ka taagan waxaan waa waxa waa 70 jiro aan ciraan garad honeyn ana xab xataa ma garan karo marka qaar waxay sonaasaa waayo qofka bini aadamka xalaasha lagu dhalay wanaag iyo quruxduba jecel yahay yacni bilcaafayduu yaqaanaa hanaayaduu yaqaanaa walaalkii dariskiisu inay noolaadaan buu yaqaanaa in nolosha la qurxiyuu yaqaanaa laakiin qof agagasa agagas kama taqaanaan agagasku waa leh faa'iida agagasku naftiisa uma roona bini aadam kale uma roona wax ma deeqaan wax ma gaadhaan dhibaatana ma daayo marka soomaaliya dowlad qawiya oo ka jirta ma jirta ee qolo kastaaba maxay qaateen war maxay noo xala inaga dee se waxa weeye securitykeenna nafteenna dhulkeenna deegaankeenna sharafteenna nasabiyadeenna reernimadeenna seon u ilaashanaa isteedadan ka hirgalay soomaaliya waa saa inaad adigu cashuur bixiis ku ahaato inaad tigni ka yeelato inaad sharaftaada ilaaliso inaad dikadaada lahaato inaad airbootkaaga lahaato waa noocaas dee fahan marka adigu inanka gadabuursiye gabdha gadabuursiye maaha wan halkan bay mareen maxaa asaa maray habar cafaama maqaayil baa maray ma muhiim muhiim maaha saaxib muhiim maaha marka waxaan meesha joogay waashay meelahan nagu ceebeeyeyna hadeero demidaan waa saco dadku golahaasi tagaano bini aadamkaasi waxa aqoontan ka shaqaysiiye soo tufa aqoonta you have to waa inaad bannaanka keentaan oo aad dadka tustaan waa inaad ka shaqayn karto oo aad odhan kartaan oo aqoontii aan bartay iyadoo weelaysan oo aan dabada hayaan hayaa deha qaata taas hadaba jahilnimadu waa dilaaga aadmiga waxbaan bartay aqoon baan ku suntanahay ma noqonayso sidaan ahaanaya isbeddel waa inaad keentaa ilmaada rayaal waxaan jecelahay dadkeenna samaroonka nolosha inta ka dhiman ilaa ilaahay dad usoo saara maahane noocaas ahaanaya waxaan waxba ahayn bay isku yeryelayaan qolyahan baa u dowladeyn doonaa habar jecla u iman doonta haddana ku habar awlaa u iman doona ayuub baa u iman doona carab baa soo gali doona wallaahi goobjoogunba u ahaan doonaan belief or not waa saas waayo nasabiyadan iyo waxa ka laga sheekeynaya dadkani dhoodhaaf mama leba waxaanba kuma jiraanba waxaan laga sheekeynaya kuma jiraan marka weytinka iskaga jira de haa ayuub baa laga sheekeynaya maalin dhoweyto odayga gaboosan dhegeysta anaa la tacjababa aragtiyaha dadku adeegsanayaan waa inaad wax ka heshaa waayo dunida tan weydiinaya warcelin bay ku dhisantahay waay sabab sidee wuxuu yidhi somalilan inay qolo u shaqaysaa maa muhiim buu ku leeyahay in qoladan habar awal la yidhaahdaa ay meesha tan munaafacsataa maa muhiim buu yidhi
in garxajis meesha ka maqnaada ma muhiim buu yidhi, in ayuub meesha ka maqnaada ma muhiim buu yidhi, in qolada arab la yidhahda meesha ka maqnaada ma muhiim buu yidhi, habar jecle inaana joogin meesha ma muhiim buu yidhi. Ma fahmaysaa? Qolyahan uu tirinayaa waa waa musafiin, waa farole, waa waxa weeyaan sisacad, waa reer xamud. Ma fahmaysaa? Ayuu sabarona dad wad kaga soo taray, markaa tan way imanaysaa. Waayo waxa meesha joogaana rag ma ahan leh, dadkeenina noocaasa wax tiih baa ku dhacay, qaflad min allah ayaa ku dhacay, imraatu nafsiya xaalad nafsaaniya wada qabaan, sas bay wada qabaan, way yaaban yihiin, guryihii bay soo ooteen. Ma fahmaysaa? Kiina kahay qawiga ahaa dhalinyarta ahaas waxa weeye guri buu qol buu iska karaystay, wadkuu ku sugayaaba wadka, wadku intaanu ku dilin yaa dhex galnay. Waxaan ku idhi iminka bal dowladan cusub ha laga warsugo kowde adeed, ma hadday wax bedesho maxay haday samaroon ku raali noqdaan, mise haddii kale haday raali ku bedelaysaa? Dee bari waa qabiye 36 sano dadkan oomanaayeen xaq bay u leeyihiin. Garxajisku waa sidii ilaahay ku abuuray dhulkooda, dad la cadaabay oo la naaray ba ahaayeen, waxa weeye xukunka laga ilaaliyey weligood ba dowladda ku jirtay ku jiray wasiirada iyo wax walba lahaa.